ka yimaaday xayawaanka oo ku gudbay bini aadan u soo gudbay wuxuuna ka dilaacay China waxaana lagu magac daray coronavirus covid 2019 ama covid-19 cudurkaas waa cudur musiibadiisu aad u badan tahay waa cudur ku gudba person to person ama human to human waa cudur aad iyo aad mataqaanaa u faafa ama mataqaanaa si aad iyo aad mataqaanaa yani u xawaaro badan adduunka u saameeyay cudurkaas wuxuu saameeyay wadamada waxaa ka mid ah ugu horeeyay China waxa ku xigay oo si xun u saameeyay iyaduna Italy sida aan hadeer ku maqlaynay xogaha ama mataqaanaa yani statistics aan ku aragnay cudurka wuxuu ku dhacay inta qof ku dhacay waxa la sheegay inay gaarayaan tiro ah 220,000 oo qof waxa ku dhimata baa la yiraahday 800,000 qof halka ay ka soo caafimaadeen dad gaaraysa 84,000 marka alxamdulillah hadeer dadkii mataqaan dadku cudurku mataqaan halista ku yahay waxa weeye sida ilmaha yar yar oo yani immune systemkoodu aan aad u xooganayn iyo dadka waaweyn oo beeshinka ah oo yani 60 above dadka ka sareeya 60 waa dadka oo halistooda ugu badan yahay cudurkaas waa la socotaan adduunka meel kasta hadeer waa mataqaanaa yani waxa la postpone baa laga dhigay ciyaarihii mataqaanaa ganacsiyadii miitiinada la isugu imanayay goobihii cibaadaadka inuu wadankan joogno Uganda shalay oo ay ahayd 18kii bishii March ee 3 wuxuu ka soo rogay Museveni mataqaanaa yani arin ah in mataqaanaa postpone lagu sameeyo arrimaha jira iyo mataqaanaa yani waxbarashada maadaama ay waxbarashada Uganda ay aad iyo aad ardayda waxbarashada ay aad ugu badan yihiin oo lagu qiyaaso 15 milyan in gaaraysa marka in 15 milyan oo hadhoodii taxadar la sameyn waayo oo ku yimaado waa khasaaraheeda leedahay generationkii soo baxay saameyntiisa leedahay marka si aan uga badbaadno